عبدالغني إبراهيم سلف حقيها حريرك قبل هذا يدموين كذلك حسب معارض كوعد أيان ومجال ده الرئيسة ورئيس كويت دونا وغورين وحن وحكوا الدين دونا شركة جلها الدحيح أو كم إذا ها كمان قبياش الشركة سي كذا عي مجال ده برعي حرط قبل كتقدر وغورين والشركة سي نغور به وأنا ذكر هذا علنا يا شانس كأيسي سين إن هالكن كهلا ستارتيفي وأنا أتكلم عن نقيا وحن أدو فرح سنة هاي وقت جايسي تشانس كان حيستين لو قف عيديستو شركة كل هذا حي كل فرد يجي تطبعات يحس بيقول يحس بيعتلة دي تريال كا كده عاي قبل كا تقدر نو قف صامي وحن شعلة هل كان إنه نو قم هاد نقا دمان حبني كل هذا حي يرجوين كي شركة كسوق قريب قلي ما ده حد يحس بيقول كل دونا ee dhamaan ma taageeraya shii xisbiga ee isaga yimi lixda gobol ee dalka ee iyo gibiri ee allahumma salli ala muhammad iyo qurbaha oo dhan ka soo qayb galay dhamaantood waxaan leeyahay waad mahadsantihiin guusha aynu ka gaarnay qabsoomida shirka quruxda badan ee billaah ee ummada Soomaaliland oo majeeratay aad iyo aad baan idin ku mahadnaqaya qaybta ku lahaydeen waxaan sidoo kale aad ugu mahadnaqaya gudoomiyasha lixda gobol حسب عدالة يدري الكويت يقبلي وأن لا هي شقف يا عم بقبتين لا أنت نشر كاسي وموقف صمين حسب وعد قال أنت أك قاضتين وكم هسنتي سجارة وحنقوم هذا نقيا قدوميها قبل كتقدر أو يسقها قبل كم ارتد الله ها شقف يا عم بقبتي قبتين سجي قدي سوا أنت وحاتنا يصير دير وأن دوني سجارة نقوم هذا نقا لما شعب كنا القبل كتقدر سيدق روح بضنايد kalgacal iyo walaaltinimada lahaa ee ay nagu soo dhaweeyeen gobolka Togdheer isla markaana ay noo barbaristaageen ee ay qayb libaax uga qaateen inaanu shirka golaha dhexe ku qabsano kalfadhiga toddobaad mahadgaar aanu burca u hayna waanan uga mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad anigu afka xisbiga wacid ku hadlaya anigoo ah xubin ka mid ah guddida qabanqaabisa shirka quruxda badan sidoo kale waxaan halkan uga mahadcelinayaa dhammaan xisbiyada Soomaaliland oo nagu soo hambalyeeyay shirkii qurux badnaa burca nooga dhacay iyo sida fiicnaadan u qabsanay waxaan leeyahay kuna mahadsantiin annaga dabadeenas waxaan u rajaynayaa xisbiga wadani baa nagu xigo laga yaabaa bishan bil kadib inay ku qabsadaan burco iyagana waxaan leeyahay kii guuleystay shirkiina aanu idin rajaynaynaa inuu shirkiinu guuleysto waxaan sidoo kale u mahadnaqaynaa cid kasta oo nagu soo hambalyeeyay qabsoomidda shirka intaa kadib walaal su'aashaad weydiisay burca wax nooga qabsoomay shirkii golaha dhexe kalfadhigii toddobaad shir aad u qurux badan oo runtii aan odhan karo saameyn weyn buu burca iyo Soomaaliland ku yeeshay waad og tahay iyadoo waxaanu tagnay burca xasaasiyad taagan tahay burcana waa gobolka Soomaaliland ugu xasaasiyadda badan adeeb idankii leeyahay xasaasiyadda taagnaydna waxay ahayd xaaladan dalka ku jiro run ahaantii waxaan ku soo beegnay waqtigii u janaan ku hadlay hadallo dad fara badan oo reer Soomaaliland anagu aan ka midnahay dhibsadeen ku hadlay taasi oo guux ballaaran ay burca ka jirtay markii aanu tagnay shirkayagu qodobka koowaad ee faa'iidada ugu lahaa Soomaaliland waxay noqotay horta xasaasiyadii burca weyn u dejinay waayo xisbinimadu waa dowladnimo xisbigu markuu shir qabsado dad dowladnimo iyo rajo fiican ayuu abuurayaa wadajir iyo wada joog Soomaaliland buu xisbigu xisbigu doonaa waxa noqday ka turjumaya deebidan kadi leeyahay dadkii ay ku badatay waxba baxay halkan baa cid taagantay hadalkan baa la yiri halkan baa waxa soo dhan shirkayagii golaha dhexe uu ka meeyray gobolka Togdheer iyo dhammaan shucuubta reer Soomaaliland gobolka ay ku nool yihiin oo la daawanayay waxay arkayaan xisbiga wacid muhiimadda uu leeyahay Soomaaliland ay u leedahay nabadgelyo ay u leedahay dadka xisbiga wacidna waa mid ka mid ah xisbiyada ugu daada weyn waxay ahayd sanad guuradiisa 18aad ee ka soo wareegtay xisbiga markii la aasaasay wacid taasi oo iyaduna noo ahayd hal ku dhagdheeraada oo aanu ku halqabsano waxaanu markaa Soomaaliland tusnay rajo qurux badan waxaanu sidoo kale aanu tusnay inaanu nahay xisbiga ugu horeeya ee dhiirigelinaya doorashada dhacdo ay ka go'an tahay xisbiyada kalena insha Allah ta'ala sidaas oo kale ayay aanu ka rajaynaynaa in doorashadu dhacdana xukuumadda ayaan ugu baaqaynaa Xamse Jamal Xuseen Xamse Wowo Star TV Hargeysa.